بنجيجا IBS بانك هي شركة ده دولمات كه النورين أيها وذاقلي هشيس لحريرا أديق التيسير أو فوذانيا أعماشا عمردا كاسي أو كوفوذانيا إن أد أقودتيد عمردا سي سهلا أو كدوان سيدي هوري مناسبت بلاران أو لغو سو بنجيجي يي أديقان أو لغو قبتي مقالة موديشو أيها وحكا سو قيب قلي قيبها كالدوان إيه بلشدة علماء الدين أقول يهنو مسؤولين كترسان دولة ده إيه مسؤولين تا بنجيجا IBS iyo shirkadda duulimaadka Al-Nureen gudoomiyaha shirkadda duulimaadka Al-Nureen Sheikh Nuruddin Sheikh Maxamed Hussein ayaa ugu horeen faahfaahin ka bixiyay adeega taysiir isagoo sheegay in dadka aan awoodin in lacagaha ay hal mar wada bixiyaan bangiga IBS oo u fudeyay in muddo 12 bilood gudahood ah ay isaga yaryareeyaan waxaan rabnaa diyaar garowga ugu horeeya in dadka wacyigelin loo sameeyo inta soo wada ka bixin toor ayako waxa qarashay ku bixinayaan og si ay uga soo faa'iideystaan dhinacaas waa taasiir uu ka yahay wuxuu kala taasiir ku yahay qofka bixitaankiisa ilaa soo laabashadiisa hawl isku xirxiran in loo qabto asigoo jooga qofka waxa loo sameeyaa fiisihiisa loo soo saara tigidkiisa loo jara airportka oo ka dagaayo jidda iyo madiina cidii soo dhaweelahay ee gaadiidka oo raaci lahay loo diyaarna dhinacyada kala marka laga soo fududeeyo qofa jeebka ku yar yahay jeebka ku yar in loo fududeeyo waa shaqaale waa wuxuu rabaa waalidkiisa xaaska caruurtiisa inuu wado hal mar ma wada awoodo bangigu wuxuu diyaar u yahay inuu maalgelin u sameeyo muddo 12 bilood ah jaanis loo sii lacagtaas in la yar yareeyo midda dafurka ugu muhiimsan oo caawa IBS aan isla shaacin inuu isla furayno waa midaas wuxuu kala taysiir ku yahay meel kasta oo bangiga ku yaalo oo qofkaas adeega ka qaadan kara haduu Muqdisho ku yaalo iyo haduu Hargeysa ku yaalo Garoowe Boosaaso Beledweyne ilaa Wajaal meel kasta oo bangiga yaalo uma baahna qofka nidaamka bangiga shuruudda loo sheegay halkaas uu ka mara gudoomiyaha hay'adda culimada Soomaaliyeed Sheikh Bashir Ahmed Salaad iyo Sheikh Cabdul Xayi oo ka hadlay munaasabada ayaa soo dhaweeyay adeega taysiir ee fududeynaya gudashada umrada iyaga oo sheegay in adeegan uu yahay mid aan ka hor imaaneynin shariicada Islaamka marka kolba aanay aqoonta intaan ka ogahay yaan culimadu maartaan way baneyaan ee maxaan ku rawaan fududeyn qofkuna inuu maaragtay deyn ku xajiyo aan ku umraysto waliba deyn iyo maaragtay deyn waliba ku saleysan waxa loo yaqaano aqsaad ama ayr maaragtay ah loo bixinayo ورموضوا في التعودة على العالم الإسلامي وهذا الشيء كجر الله استعماله وهي أن فتوى ذين كريه غفكو ينو مارك تيسك إلا ليو إنه وحكا الله الصعودان أما أي وحكا الله الصعود قلان وحايا البيع الموقتة وإسكا لبادين يحيم يلا بان بعرس إلا يسو قلي كرا ورموضوا حيوشا يعني مركز تا دين تا لإسكرها وحاي تاي دين حلي قاعد بحين لها يدنتي لقاري قفكي لحانا oo kuugu dhagan yahay oo kulay warno deynteedii waxa la diida markay inaad tiraado war suu hortaan soo xajiyay oo aan soo umraystay markan ka soo noqdan deyntaadu ku siinayaa marka tan waxay kaga duwan tahay qofkii lacagta lahaa kuma haysto hadda kuuma dhagano isima kula hadda asaga wali wuxuu kula yahay war kaale iga soo doono kaale soo umrayso kaamana rab hadda 12 bilood oo soo socota kiskis isaga bixi waa qofka hadda ku qabsan lahaa kii ku qabsan lahaa hadii uusan ku qabsanayn asagaba uu ku kaalmeynayo hadii si kale ba lagu maalgelinayo dabka yar lagu furayaa 12 bilood baad wixii lagu siiyay saga bixinaysaa waad ogolaan lahayd in xaqi adduunyada jirtee laakiin xaqi cimrada iyo xajki warka la dhinacana adduunka looma shaqeystay akharaba loo shaqeystay waa lagu fududaynaa taysiir uu imo waa lagu taysiir adigaa anuu waxay la tahay wax mushkil oo ku jirta inaysan jirin agaasimaha waaxda suuqgeynta ee bangiga IBS Shucayba Maxamuud Maxamed ayaa sheegay in adeegan uu garab taagan yahay ummada Soomaaliyeed isaga oo sheegay in dadka ay si fudud ku aadi doonaan umrada ayna iska yaryareen doonaan waxaana uu sheegay in kaarka bangiga lagu isticmaali karo magaalooyinka barakeysan IBS kaliya ma fududeyn aadista umrada kaliya wuxuu fududeeyay qofku inuu sahiliisa safarka xataa loo fududeeyo sida meesha ka muuqata bangigu wuxuu bixiyaa adeegyo kala duwan ee ugu muhiimsan yihiin kaararka bangigu u bixiyo sida Visa kaarka iyo Master kaarka waa ogtiin waddanka hadii laga baxo adeegyo badan oo waddanka jira banaanka kuma isticmaali kartid
أي بس ما كاره كده وحكوسة هنيان إن أت هذا عمره هذا كجرا حرامين كذا وكل حجرا إن ATM ككودو على عقد هذا كله سو بحكي كرتيد هذا نقطينه دكان مسيتيد العقد هذا سيف وذا كوس استعمالي كرتيد هذا نقطينه وبهد العقد إنه وحكي بحزتني إنه هلك ككودو ATM كمارة تأكل بحكي كرتيد سدوا كلا كاره كان وحكوسة محيان أنت ككودو جرتيد عمره إن سيفوت أكو بحكي كرتيد عمان العقدها وبهنا لعيد سدوا كلا بنجي وحلي هي أديجا كارر أو VIP أو لوجانو والليت إنفينيت وحيانا لو ترى جريدة بدن وحجرة ترنسدة أو ديارد مركرة عن فلايت سوحكو أدا يا مارك ترنسدة أو سدح ساعدوت لبس ساعدوت مارك تجرمدة إني كوسي جنا لقي يابو كاركاس دو قف قاتو حوسا محيسا لونجس ك VIP لونجس ك ينو قف كوس استعماله سفرية ودومي كحجين كبنجي IBS بنك عبد الرساق علي ورسمة أياشي جي إن بنجي كو شرف أي أتهاي إنه دور وين كقاتو فوزنت عمره ذا ما أنتو حجوك ده إنان بل أدوك لي لقوم شكوليني إن بل أسد كصحدة أما مالجيل أنت صحدة أحمد أنا آخره بل لنا قيبك نقولنا إذا لفت كذا أدبان وحن قوم هاد علينا يا إن نور الدين رنتي مركو نوي مدو برامج كان نوكي ناي إنه برامج سنقدر دعسيه نقوم قادن إيفن وقت لنا لبصع إن صوته شيء لو وضع بشيء عبادة أحب أصلبه waxay nooga dhigantay anaga in aan cibaadeysanayno markaan aan dadka kaalmeeyneen xiliban abdirahmaan oodowa oo ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo gabagabadii munaasabada ka hadlay ayaa dhankiisa soo dhaweeyay adeegan cusub oo ay soo kordhiyeen bangiga IBS iyo sidoo kale shirkadda dowlimaadka Al Nureen ee lagu magacdaray adeega umrada ee taysiir IBS hadda adduunku wuxuu wareegay service khidmad oo ah wax kaashku macaamilaba wala iska dhaaf anaga waliba hadda wax arintaas waa ugu fiican bankiga IBS iyo bankiga kale wax kaaga furan yahayna waxa uu ku yiri umrada anaga ku ogol 12 biloodna iska soo bixi waa tacawuniyad waxa la dhigi jiray yaani iskaashato wa hadaatay faaduma ka dhawaajisay gabdhuhu waxay galaan ayut inkastoo rag galan la shay jiraan oo ayuta samist wax diidan hadda ma ogaaday laakiin sidaaba moqta waxba qolaa ku aan baxday shaqada gabdhaha ay ku aan baxday ayuut marka ayuutada hadda intay 2200 ay ku xareyn lahayd gabar kale 2200 inay umrada ku xareyso wax diidaan inay jiraan hadda uma jeedo shirkada Al Nureen waxay xooga saari doontaa in adeega visaha ay ku soo saari doonto degdeg iyada oo macaamiisha shirkada lagu baaqay in ay soo dalbadaan ka hor inta uu san ka xirmin Zakaria Ahmed Muse TV Shabelle Muqdisho.